xildhibaan cali sheekh ibraahim areeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland ayaa soo dhaweeyey isbedelada ka socda geeska afrika sidoo kale xildhibaan areeye ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha xidhiirka caalamiga ah waxa uu somaliland ugu baaqay inay xidhiir dhow oo ka qoto dheerkii ay hore somaliland ula lahayd dowladda jabuuti in ay la yeelato islamarkaana ay ka faa'iidaysato isbedelada ka socda geeska afrika waxaa markaa qurux badan jabuuti iyo somaliland inay isku soo dhowaadaan oo oode abka dhow baa la yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti walaalihiisa waagii dhowaydba duufaantu ay dhaceen siduu ugu gurmaday inuu mar kasta garab taagnaado somaliland ayaa qurux badan ninkaa la yidhaa farmaajo waa ninka si uu jimciyadii quruumaha ka dhaxaysa yahay yidhi cunaqabateyntii ayaan laga qaado maxay ahayday eleteria isagu ma jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa kawax qaadayana maaha ka soo rogayna maa waa degdega aan ku sheegay waa nin degdega hadday siyaasadduna degdeg ku socoto midho badan ma dhasho waa nin degdeg midhana waa inay la yaqaanin reer muqdisho iyo koonfurtu degdegiisa ou maalinba meel ka fidkudiyo ou ka boodo waxaan ka dhur sugaynay in badan in maalin uu ogaado madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti ninku inuu ninkii ahayn inuu ogaado ninku inuu nin fudud yahay waxaan filaynay inuu ogaado inuu ninkaasi hiil walaalkii loo diray hiil walaalka maxaa loogu diray ke eleteria madaxweynaha eleteria dadkuu soo tababaro si ay u celiyaan ayaa ciidamadan hiil walaal loo diray ciidamadan hiil walaal loo diray oo beledweyn ay joogeen ilaa iminkan ay joogaan farmaaja iyo wixii ku fikirayiba jabuuta wax noqon ama jabuuti wax yeeleeya ama dowladdan yaree yamanta ah imaaraadku jabuuti waxba noqon mayso alla waxay noqonaysa ma jirto waayo nin weyn baa jooga halkaa oo siyaasiya oo ruug cadaadi ah oo dhaqan iyo xeer ku abtirsada ma dhacdhaco nin kastoo raganimo badanna waxaa ka dambeeya la yidhi wali kulli rajulin kariim waxaa ka dambeeya imra'atun dakiya bishakli